السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idin lahaan tiinba meel kasta daafaha dunida ka joogtaan halkan waa telefishinka Star xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa daawadayaal ku soo dhawaada war wixii dalka gudhiisa iyo guud ahaan ba caalamkaba naga soo gaaray warka waxayna la socodsiinaya hadii Allah uu dal raali ka noqdo anigu ah Maxamed Faarax bilee Maxamed Shiine qodobada wararka Star TV ugu doorka roolina waxa kamid ah waalidiinta hablo lagu hayay xarun dhaqan celineed magaalada Hargeysa oo warwar ka muujiyay halkay u wadkoodii ku dambeeyeen kadib markii ciidamada amniga xaruntaasi u daateen dadweynaha ku nool agagaarka shookiga dhexe ee bileyska Hargeysa oo cabasho xoogaa ka muujiyay dhul wada oo la siiyay ganacsade wajigii koowaad ee kaarka cod bixinta ee gobolka Saaxil oo la soo gabagabeeyay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland oo kaarkii cod bixinta ka qaatay magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal taageerayaal ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Ucud ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon leh balse intaan inuu gelin qodobada warkaasi oo faahfaahsan qadar xayeysiisa